مرشح عبد الرحمن إذ دنبيل وتاج المرشح لمدى قلها وكيل ذي قبل كمرودي شيح يا وح وما أنت مجال ذا هرجيسي وقولي بدك مدى سلاح لا يكوس وبندق عدود تاجر يالو لحالة مرشح يا وجهرين السجية تاجر ياشي سو وحي كرميران حفيس ذا وكل يهدق موي كمحمد موجي محمود هيبي وحاني مركي دبيس كوس وبيش وتم بيرت حرية ذي هرجيسا أنت أسكت مرشح عبد الرحمن إذ دنبيل يتاجر ياشي سو وح وكلها لي حفيس ذيسا isagoo sidoo kale noo kormeeray sariibada maxamed moogey waxaan ugu mahadceliyay bulshada maxamed moogey ay la joogaan aad iyo aad u mahadnaqaya dadweynaha iyagan xaafada maxamed moogey ugu soo dhaweeyay khaasatan sariibadan maxamed moogey ku taala aad iyo aad bay u mahadsan yihiin soo dhaweyntooda waana lugu mahadnaqayna soo dhaweynta ballaaran ay noo sameeyeen waana ku maasayeen ilaa saaka ay taagnaayeen cadaalada kulli waxaan maleynayaa maanta iswaydiin mayno waxa baahidan keentay inay dadweynuhu isu soo baxaan waxaan dareemaynaa isoo soo baxa maanta wadan inuu ka duwan yahay isoo soo bixi shalay toole kulmiye sababtuna wax kale ma aha dadkan waxay tabayaan baahiyo badan oo aasaasiya dadku biyo ma haystaan leed ma haystaan laydki waa laga yibinayaa biyo waa laga yibinayaa iskuul waxbarashadii waa lacag caafimaadku waa lacag dadweynahan waxay tabayaan markii hore la yihiin baahiyaha aasaasiga ah waa fadan ka maqan oo anigu shakhsiyan dareemaya waxaan ahay xulimaanada ka soo jeeda xaafadan maxamed boogi ee codka ka rabaanahay aniga ka rabaa aniga oo karaba gobolka Marwood Sheekh oo dhan khaasatan waa degmadan si gaar ah uga soo jeedo waxaanan doonayaa in marka meesha tago kuma tala golaha una doodo xuquuqday leedahay degmadani guud ahaanna waxaan u doodayaa gobolka Marwood Sheekh iyo siyaasadda guud ee qaranka kull hadaan anagu wadaninahay siyaasadaydu waxa weeyaan inaanu siyaasad toosan oo tan kulmiyay ummada kula dhaqmaye ah in ummadi la qaybiyo in cashuurta laga urursado in aan waxba loo qaban waa arintan doonayna wax ka bedelo way mahadsan yihiin taageerayaasha xafiiskan aan ugu talagalnay xaafadda xidigta ee degmada maxamuud haybe aad iyo aad baad mahadsantiin soo dhaweyntiina taageeradiina kama sharaxaan cabdiraxmaan iyo dambiil calaamadaydu qofkii magaca garan waaya waa cabdiraxmaan iyo dambiil qofkii garan waaya waa calaamada hanta mid baan idin xasuusinayaa mid baan la xusuusinaya shacab weynaar ee gobolka Marwood Sheekh ku nool waxa weeyaan maalinta codaynta 23 May waxa laga rabaa markay galaan goobta commissionka in aanay qaadan hal warqad qof kasto muwaadin wuxuu leeyahay laba cod waa cod deegaana iyo cod baarlamaana codka deegaanka markuu qof siiyo ayuu ka baarlamaanka siinaya ka baarlamaanka markuu siiyo ayuu ka deegaanka siinaya inamada ka yeelina commissionka goobaha muraaqabinta jooga in hal warqad ay siiyaan gabagabadii murashax Cabdiraxmaan Iid Dimbiil ayaa si ballaaran oo cududi ka muuqato lagu soo dhaweeyay degmada Salaxli iyadoo ay ka hor yimaadeen taageerayaashiisa ku dhaqan degmada Salaxli waxaana ay cadeeyeen in codkooda iyo cududooda ay ku mideen doonaan musharaxa qoyahanka ah ee baahiyahooda iyo dareenkooda ka turjumaya waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Salaxley laba mahadnaq marka koowaad anagoo markasta markaan degmada nimaadno si ballaaran la noogu soo dhaweeyo maalintii ugu dambeysay waxaan maleynayaa laba cisho koor bay ahayd waxa la naga soo dhaweeyay ilaa wadada ilaa halka maalintan xafiiskan xadhigga ka jareynay mar walba sidaasaa la noogu soo dhaweeyaa degmada mar labaad waxaan mahadnaq gaar ah ugu mahadnaqayaa dadweynihiina sugayay ilaa saaka cadeeda noo taagnaa dabaysha noo taagnaa dhaska noo taagnaa aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa waxaan idiin sheegayaa xisbiga wadani mana aha mana noqon doono sida xisbigan kulmiye ee ka dhigtay dowladnimadii Soomaaliland ma maqasheen wax la yidhaahay bal mashruuc buu qaatay waa qandaraas buu hebel qaatay wada heblaay u dhisaya si lacag uga faa'iido xisbiga kulmiye dowladnimadii Soomaaliland wuxuu ka dhigtay qandaraas contract buu ka dhigtay
waxaan ognahay qandaraaska qof marka la siiyo inuu qof ka macaasho hal qof ka macaasha kulmiye wuxuu ka dhigtay dawladnimadii Soomaaliland contract oo kalba koox gaari ay dheef ka dhigato.